maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco oo aad ku ducaysanaysid haddii aad awlaaddaada aad uga baqdo gaalnimo amaba in ay waddada xun ay maraan. Qofkan ducadan waxaa ku ducaysta qof awlaaddiisa ku soo tarbiyeeyay diinta Islaamka, misna qur-aanka soo baray salaad iyo soon, inkastaba yacni wax kasta ku soo dadaalay, uu arkay awlaaddii oo salaaddii ka tageen, soonkii ka tageen, qur-aankii ka tageen, bal waxaa uga sii weyn oo uga sii daran diintii dhanba ay ka tageen ama dhaqan gaalo ay raaceen amaba gaalo raac ay noqdeen. Aad markaas aad uga baqaysid inay gaalo noqdaan. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, kusoo dhawaada Sheikh Rimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janna leh, inuu na siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka nushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardah min alaqwaali walafcaali walaaraa. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، كسور هذا فيديو عصب يوم وقال عصب ما أنت وحن دين سجدنا يا دعو أو أتكد دعي سنة ستهدي أت أولاد هذا أت أقبضه قال نمو أما به إن أي وضد حن أي مران. Qofkan ducadan waxaa ku ducaysta qof awlaaddiisa ku soo tarbiyeeyay diinta Islaamka, misna qur-aanka soo baray salaad iyo soon, inkastaba yacni wax kasta ku soo dadaalay, uu arkay awlaaddii oo salaaddii ka tageen, soonkii ka tageen, qur-aankii ka tageen, bal waxaa uga sii weyn oo uga sii daran diintii dhanba ay ka tageen ama dhaqan gaalo ay raaceen amaba gaalo raac ay noqdeen. Aad markaas aad uga baqaysid inay gaalo noqdaan. Ducaynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa insha allah biidnillaahi alkariim. Waxaan igu dhaliyey gabar Soomaaliyeed ayaa shalay soo wacday, waxayna iga codsatay inaan u sheego amaba inaan u sheego duco haddii ay ku ducaysato Allah subxaanahu watacaala awlaadeeda uga badbaadinayo gaalnimo amaba diinka baxnimo. Alayle waxaan is iri, maadaama hal qof uu soo hadlay, dad badan ayaa imtixaankaasi uu haystaa, sidaas daraaddeeda Ilaahay ma waafajinin inay soo gudbistaan, laakiin si ay yeelaan ayay la'yihiin. Marka waxaan is iri, alayleh waa loo baahan yahay ducadan asxaabtaada ku xiran Sheikh Rimi Channel, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad, meeshay rabaan ha joogaane, u sheeg ayaan isiri oo u faa'iiday. Sidaas daraaddeeda ducadaas ayaan kuu soo gudbinayaa si mad badan ay u anfacdo, Allah subxaanahu watacaala ay ugu baryaan, ayna niyeystaan, ayna go'aansadaan ducadan haddii ay ku duceystaan inuu Ilaahay uu ka aqbalaayo, maxaa yeele isagaa dhahayo wadacuunii astajib lakum. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ka hesho fadlan liketa sidii roobka inooga yal, subscribe-na soo dhaho nagu soo biira, gambeelkana furta si idin soo gaaraan waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno insha allah. Ducadii ayaan kuu soo gudbinayaa, la soco geyrkaagana u faafi amaba ummadda kale u faafi oo soo xasuuso addaala cala khayri kafaacili. Videogan ha ka dubnaado videoyaashii hore oo liketa ha ku badnaato insha allah biidnillaahi alkariim. Ducadana waxay tahay
اللهم احفظ لي أولادي وأحفادي ووفقهم لطاعتك وبارك لي فيهم، اللهم اجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. الله أكبر. ودعاء أديات مهم وأحوين قابنتهاي هذا معنى يوحى أيتهاي. اللهم احفظ لي أولادي، الله أولادي إذا إي إلالي أو إي حفتي، وأحفادي إي أولادي إذا أولادو ذا إذا يوحى ليلي ويلكاغا ويلكي سوا لفتا ذا روح ذا يالا رها كو حتى يي أد أطهي مبأبو أد أطهي حتى واتسوق لنيسا موجدا. ووفقهم لطاعتك، الله وافجي طاعة ذا عبسدا ذا تقوى ذا الله وافجي. وبارك لي فيهم، الله إي بركي أولادي ذا إي أولادي ذا أولادو ذا الله إي بركي. اللهم اجعل هداة مهتدين، الله كيل كو هنونسن اي هدي ايغا لا اركان لو هنونو كو ايغا هنونسن مركو هوري هدي لا اركا ام عيدي اركتا كو هنونيسو موقال كودي دقن كودي دبيعدودا الله كيل. غير ضالين ولا مضلين، ايغو ان دونسنين او دتن باديينين او دومينين ايغون باديسنين دتكن باديينين تي هداي عكسيتو. اي اللهم اجعل هداة مهتدين سومهن وغير الضالين ولا مضلين وحيتهي الهيو كو ايغالون كو ان لونسنين ومدن ان لومينين ايغنا الله هلومينين daqan koodi dabeecadooda xun xunna dad xun yaani dad kale inta yeyna ku baadiyoobin dad toosan oo hagaagsan dadku markay arkaan ku toosaayaan ummada kale gabadheyda daqankeedu wanaagsani cidii aragto gabar kale aragto ha ku dayato wiilkayga daqankiisa wanaagsan iyo dabeecadiisa wanaagsan wiil kale hadduu arko ee Soomaaliyeed ha ku daydo oo ha iska dhigo waxa daran gabadhaada hadday xun tahay in haddana xumaatadeeda lagu daydo wiilkaaga hadduu xun yahay in xumihiisa lagu daydo khasaare weyn waay laba dembi ayuu kasbanayaa dembigii isagu uu la yimid iyo dembiga lagaga dayanayo xitaa markuu dhinto amaba ay dhimato way daba soconaysaa hadday kheyr tahay kheyrka waa u soconaya hadday shar tahay sharti waa u soconaysaa adi marka waxaa ku wanaagsan in kheyr un awlaadaada in kheyr awlaadaada ay u socoto markay nool yihiin iyo markay dhintaanba sidaas daraaddeed ducadan aad bay muhiim ay ugu tahay. Allahumma habib ilayhim al-iman, allow iimaanka jeclaysi. Allahu akbar. Waa salaada, waa sadaqada, waa soonka, waa taacaadka ilaahay, waa magaranaysa ya xijaabka iyo wixiiba la mid ah islaamka diinta. Allahumma habib ilayhim al-iman wazayyinhu fi quluubihim, allow quluubtooda ku qurxi iimaanka, iimaanka quluubtooda ku qurxi, hala weynaato diinta alle, hala weynaato islaamnimada, hala weynaato. Wakarih ilayhim alkufra, wakarih allow nacsi ilayhim xagooda alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasiqnimada iyo walcisyaana iyo caasinta waalidka lagu caasiyo ama allah lagu caasiyo ama nebiga lagu caasiyo, allow nacsi. الله أكبر. وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، الله نعسي قال نمذا إيو فسوق نمذا فاسق نمذا طاعت طاعة الله ولا قبحه إيو إيشك أذيك إيو عاس نمذا إله ندين كداري دعاء ذا موانا إهن دعاء بقول كيب بقول جوتا جواتها ديها أي تهي qof kasto daawada hadii light uu ku dhijin waayo boqolkiiba boqol guud ma aha ayaad ka wadaan waxba jiro
ayaad leedahay tashwiisha ku jiro ama khalada ku jiro amaba maba fiicno amaba owlaada inuu ilaahay loo baryo ma aha waxay rabaan ay samaynayaan ayaad leedahay laakiin haddii aad ka hesho qofkii daawadow ku dheji insha allah biidnillaahi alkariim intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaan helay nafii shaydaanay ka ahdeen ilaah naga dhaafo waxaan hagaajiyey fidnallaahi xaggiisay ka ahdeen ilaah naga ajarsiiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh